haatanna waxaa noo bilaaban doonaa waqtiga hadda ka dambeeya in garoonka loo dhiso hab casri ah oo la jaanqaadi kara dunida. Waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere oo maanta himiladan aan gaarnay na gaarsiiyey, isla markaasna nagu taageeray in garoonka Cabdulaahi Ciise maanta aan hawshan ka qabanno oo lacagtii ugu xoogga badneed bixiyey. Waxaan sidoo kale leeyahay bulshada reer Mudug iyo reer Galmudug intaba ka codsanaya garoonka Cabdulaahi Ciise, qarashka uu ra-iisul wasaaruhu soo bixiyey waa bilow fiican. Waxaan rajaynayaa wixii dheeri ah inaan annagu tunka saarano, isla markaasna aan garbaha u wada istaagno sidii garoonkani u noqon lahaa mid ka tilmaaman garoomada dalka Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaam calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. ilaahay mahad iskale maanta isugu kaay keenay garoonka Cabdulaahi Ciise, gudoomiyaha gudiga hab, injineerada, dhammaan gudiga hab isboorti inta kale ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo saxaafadaba. Maanta waxaan u taagannahay garoonka Cabdulaahi Ciise, injineeradii inay dhiseenka ugu dambeeya noo qaadaan. ilaahay mahadda iskale maanta la soo gaarsiiyey halkaas. Waxaan rajaynaynaa oo meeshaan u maraynaynaa ururada kala duwan iyo bulshooyinka iyo Galmudug inta u dhalata dal iyo dibad jirta ama deegaanka halka ka soo jeeda inay maanta garoonku meeshii ugu fiicnaa uu marahayaa. sida noo sheegay gudoomiyuhu ra-iisul wasaaruhu lacagta bixiyey waa u mahadcelinaynaa, laakiin baahida garoonka ma dabooli karto in loo istaago dadka u dhashay gobolkan iyo dadka kale oo Soomaaliyeed oo isboortiga daneeyaba. Warka badi mahayo dad badan oo meesha martiha jooga, rag badan baa jooga martiha, marka rag badan oo martiha jooga, marka aad iyo aad intaasan war kusoo gooyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. yaa ka mid ahaa maanta inta nool. maantana waxaan ku faraxsanahay garoonka inaa imid ardaa leh oo maanta wax yar u dhiman tahay. waxaan rajaynaynaa ragga maanta gacanta ku haya inay shaqo dhammaystiraan, ilaahay fadligiisa waana suurtagalaysa arrintaas, waana mahadsan yihiin wabillahi tawfiiq. ilaahay nuu guulay, ilaahay fataxa noo mara. nimantihiin dhammaan gabayaasha maanta ilaahay noo suurtageliyay inaan isugu nimaadno garoonka Cabdulaahi Ciise stadium, iyadoo aynu hogaaminayaan guddiga dibadiska garoonka hab uu ka gudoomiye u yahay tormacka maamulka degmada, cabdiraxmaan, injineerada, baada sboortiga, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. salaanka bacdi, waxaa aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta garoonkii Cabdulaahi Ciise stadium oo naqshadiisii ugu dambeysay injineerada ay dhex taagan yihiin oo laga howlgalay haddii ilaahay yiraahdo sida ugu dhaqsiyaal badan, oo aan ognahay in intaas loo soo maray in garoonkaasi uu noqdo garoon ka dhex tilmaaman garoomada Soomaaliya. aad baan ugu faraxsannahay. waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa guddiga sida ay wargelinta nagu siiyeen, annaguna aan ka warqabno dhaqaalaha garoonka hadda lagu bilaabay waa bilow sida la sheegay. waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo heer federaal, oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug. waan leenahay kaalintaadii roolka aa ku lahayd garoonka Cabdulaahi Ciise stadium waa ku sugayaa mudana madaxweyne. ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yahay sida sharafta la bilowga dhallinyarada uu noo qabtay iyo isboortiga. aad baan ugu mahadcelinaynaa isagana. waxaan kaloo halkan ugu sheegayaa dhammaan deegaanka dadka Galmudug u dhashay, gaar ahaan gobolka Mudug, in ay garoonkaasi isha ku hayaan, ay wax ka bixiyaan, dhaqaalahooda wax uga bixiyaan, sida loogu taagan yahay oo wax loogu qabanahayo. waxa uu waa meesha keliya waxa weeye maanta Mudug haddii la yidhaahdo mujtamac meel iskugu yimaadaan oo wax lagu dhihi karo, waxna loogu sheegi karo orientationa, waxaa ka jirta garoonka Cabdulaahi Ciise. waxaan marka leeyahay ha loo istaago, haddii ay tahay heer gobol iyo hadday tahay heer mas-uuliyadeed iyo hadday tahay macnaha dhammaan dadka isboortiga ku howlan ay ka mid yihiin xiriirada caalamiga oo Soomaaliya, ayagana waxaan leenahay qaybtiina iyo roolkiina inay ka qaataan. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waana mahadsantiin dhammaantiin. Thank you.
Yeah.